waxa ilaahay mahadiisa ina maanta helnay maymuun qoyskeedi ee muqaalkan had halkaan aga arkaysan waa maymuun waxa ilaahay mahadiisa in maanta aynu helnay maymuun dadkeeda waxa sidaas dhahaya waa nurabku da gursana walba ninka da aroos waxa la leeyna taan wicil waa iska bur hadaba maxaa ka jira in maymuun dadkeedii la helay intee laga helay qaabkee loo helay maxaa la maray الحمد لله والد بلدي أرنتان ومعلمي قدن بيه براها بشدة قبصتي أيان ربع إنا نزدو تايو ميلاها قارنا كبدبادين أيا جرتا ميلاها قارنا حوغو مهيمة أيا لسوق دبنية تنور قابك أوهضي وقاب معقولة لكن داتي قار ورعي سمايين ويوتيوب ردو عن كوار كايد أهيا كيدنا ورادين أيين شاكي باقل قولا بيعركي سوشي بدح وريسو واللي وعل واي وويل حتى قور وقعد صدو وقبحي markay arkeen waxaan ku nasiibsaday waxaan ku nasiibsadeen DNA balak la qaaday dhiga dhumeen yani qofka duka lumo dhiga ma dhuma saxmiya markaa DNA la baaray oo baartaan saxa oo hidasidaha dhacaanka aan la maray salaamu alaykum saaxiibayaal kulanti waxaan soo dhawaada waa baafin waa baadigo baalintina anigu waa Cabdulcaziz Riyali muqaalkan waxaan u soo hormariyay kaliya waa muqaal u baahan in aynu xogtiisa aan idin wadaago marka hore inta taqaan way taqaana intaan aqoonin waa tuma maymuun da gursana walba ninka da aroos waxa la leeyna taan wicil waa iska bur hal wiil oo halku wiil ay ka qaateen xariila meel aan la sheeg joogto inay soo xariiris oo in dhibka xanuunka ay leedahay ogta maymuun waa gabadha waa gabadhii sheegtay in ayada oo yar oo habeenna dhalan in la soo dhigay dibadda kadibna waalidkeed ay ka tageen ama hooyada ay ka tagtay oo dad kale ay soo korsadeen waxaa kaloo jira dad fara badan oo ii sheega xogta maymuun sax inay tahay maymuun in meel la iska soo dhigay aflagaadada ereyada la yidhi waxyaabahaas ma ku laabanayno laakiin hadda waxaa soo baxday xog kale oo ku aadan in maymuun hooyadeed ay xanuunsanayd hooyada maymuun oo xanuunsana suuragal ay noqotay in xanuun uu ku dhacay kadibna maymuun ay jidhka tagtay oo aabe ay leedahay oo hooyo ay leedahay oo ay nool yihiin weliba oo sidoo kale maymuun walaasheed ay si jab ah amba video call ah ay ku wada sheekaysteen waa sida uu noo sheegay nurabkow oo muuqaalkan soo postgareeyey amba soo dhigay aaladiisa tiktokka aynu wada daawano come on muuqaalkan hadda halkaan aga arkaysaan waa maymuun iyo walaasheeda wada sheekaysanayo alxamdulilah waxa ilaahay mahadiis ah arrin farxada maanta inaa idin wado horta weliga adduunka intaa joogtid ha noqon cuqdadlow ha noqon qof arguta ha noqon haddiiba ilaahay uu kaa dhigay qof samafala micnaha u shaqeeya bulshadiis mar walba qalbiga ka socdo waxamaan intaas waxaan u fahmay afeef maadaama نور يا ميمون أي هرس ورع دعان نور حنوم وجنيا إن تناسل وصمينا يو وعدد أي سنجين ديار وياي سورع دع كذب ميمون ما دام ضد كذب يهليس إنه قرب الساعة وما أصلاً تاه تيجي مدا أرين فرحة ده كلي أني وحدي محل يجري أرين عم كفر حواي ما شاء الله وحيلاي ما ديسا إلى ما انتهى لي ميمون قويس كذي مقال كان هذا كان أكار كيسان وميمون iyo walaasheeda wada sheekaysanayo arintan waxay suurto gashay maalmahan la soo dhaafay waxa si aad ay soo wacayay gabadha hadda maymuun ay koolka kula jirto waxayna ii sheegtay xaaladii ay maymuun iyo hooyadeed iyo xaaladii iga warantay waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga taab inta u gudbin waa runtiis nuur maymuun maadaama isaga muddo badan lagu arkay oo leef ay wada galeen oo xaaladdood ay jirtay waa lala xiriiray gabadha la soo xiriirtay gabadha muqaalkan ka soo duubay ujeedin waa gabadha iyo maymuun oo video call ku wada sheekaysanayo muqaalka wuxuu ku jiraa tiktokka nurabku ku jiraa afayeenka ugu qoran tahay laakiin ka maymuun kuma jiro waa waddana xol bisii socdaan gabadhan maymuun leeyahay maamad ayada dhashay xoogaa waa maama xanuunsan waxayna joogtaa maxaa la jira butran qaasatan boosaaso sida lay sheegay marka arintan waxaa way horta waxay ku dhacday sababta ay maymuun markii hore ay u luntay ama maymuun loo waayay waxay ahayd maamada hooyadii dhashay maymuun waxay ahayd maamo xoogaa iska yar xanuunsan banaanka soo yaraada la dagaalay waxba socday xoogaa day waxba dhacay
كدبن جودي إيميل صور دكتي جودي إكسو تكت ماما ذو عيدين شيء خو ماما حنوسنا إيه أوكي مركي جورجا إتماعتي وحلا عاوي جودي وحيتري وساسو مركا ماما حنون كهاي وحيتاي ما حنون صوكع واي حنون مش عم بحكم وجنا ميمون هو يدد إني قبتي حنون قبتنا حنون ضدك قبتو ساسن أي صورة لكم قطعي واسد السجل وش شيء إن ميمون هو يدي مركي حنون استمر إسكاري تاي كسو تكتي واي أنا سؤال يعني مرك خارق خوفك صوكع جودي ميري صور جوري مركي ماتي جودي لا أي وذنا مع بي مركو يدي مركو حين وحيتري بقى جودي مؤبي أوكي جودي سديا لوجواي والرادي والرادي والوواي marka taariikhda dhabta ah waxa waxa hayso gabadhan oo maxalli jiray ee walaashayd oo ka weyn way tan telefoonka khadka iskii hadleen markii ilaahay ma hadiiso kulli hadda waxaan ku guuleysanay gabadhan Maymoon iyo walaashayd ka weyn isla hadlaan oo macnaha ay isku aabiyeen Maymoon hooyadeed waxa joogta saaxiib sheeg boosaaso aabheedna wuxuu joogaa ee qaxootiga Kenya Maymoon hooyadeed iyo aabheed way nool yihiin walaalheedna waa la helay warka saaso u dhaca ilaa iyo xad يا للي يا مركان عدين صح ما جت ستيل صزعنا مركا وحاول جبران ميمون اللطي هو يدنا حاول عاول ومقيم بروسيس كوسع ده ومع مدى هيرير للسمين لها سفر إيه مقال له وسقاد لها أرنت باريست إن دت كان أي معناها محل ديجر أي جبر ده هذا سحر أي تهنا إن أرنت باريست وحاول هو شيء ده نكله وسعته وياي لما بارن وتون تون waajir iyo youtuber oo saki ugu qoran tahay yarkaas waxaan leeyahay dad farbadan oo aqoon u xiran mararka qaar beenta sheegaysid had weel wuxuu leeyahay baaritaan DNA dhacaan la maray sida daawaysan dadkeedu waa raadinayeen shaki ba galgabada bay arkay social media wareegayso oo leeyahay wacal waay oo wiil xataa guur oo ka codsaday uga baxay markii arkeen waajir iyo ku nasiibsadeen DNA baa la kala qaaday dhiga dhumeen yani qofka dukaalum dhiga ma dhuma isla fiidiyo waxa uu qaadanay nuur abkoona hal meel nuur wadii ma ay baaritaan la mar xulay yahay gabadha hooyadeed haddii kadib la raadinayo haddii kadib baaritaan maray isagana saki isagoo fiidiyo qaadanay ay wuxuu dadku sheegayaa in gabadhan sax ay tahay oo familkeedii la helay oo DNA la maray DNA marka la maro waa kama dambeys saki marka xogaa faash iska barax aad iyo aad waxa waaye si kastay noqotaba ooshaan waxa waaye waxaan jeclaan lahaa laftirkeedu in Cabdi Aziz really aan ku wareejiyo si howlaha inta dhiman isaga uu dhammaystiro insha allah aad iyo aad umaasantiin waxa waaye dad kastoo kala maqan qoys kastoo kala maqan allah isku sahlan leeyahay Maymoon ugu dambeen qoyskeeda way haysataa walaasheed waatan waxa uu u maleysaa walbadooda in la kala jareeyo indhaha sanka meel walbaba bilaato horta wabaasiga nur si uu soo wareejiyay مدرنا هذا اللي هي الانتر شروطه اللي هي هاجروا بحان سميني تدوب بقول بافن كله نور بقول او قويسة اسهلي افر بقول دي سلمين سدح بقول سيعشني سمتين ايا قولستي او سهلي لكن حيني شيقا قاب اخلو بارا ايا جو انيقا مرقا فرحاد انتكينا ايو واسوكر كريا تانا واسوكر كريا دورا ميمون meshan mesh ay ku ooyday familkeeda ay ka raadinso waay haday heshay way soo laabanay nurna waa maadsan yahay dadaalka ay kartida uu muujinayo balse marka oo arin noocaan oo kale ay tahay xaqiiqin badan irtaa gabadhan way u egtahay xilligaas hooyo cunu naga tuurtay badaa ma jirto waa baaritaan saxa oo hidisidaha dhacaanka DNA in la qaado maalintaas ayay Maymoon xaqiiq noqon doontaa qoyskeeda inay heshay waana la sameeynaa oo hadda la mar doona sida muuqato Maymoon waxa ka codsanaya haddii xog sax ah hayso in halkan timaado oo ay ayana xogta ka baan la sii wadaagto saaxiibada aan jecelnahay oo nur rumaysan yahay waxaan rabaa inaan idin sheego arinta wali qabyo waaye inta laga dhameystiray gabadha walaasheena ayaa la sii waalin dad oo aysan ayadu shaqulayn afka loo gelinin haddii dadkeeda ay tahana baaritaanka hal maro dadkoosna ha iska hubiyaan markaas leeyahay waxaan kala jeedaa gabar marka hebel aan la talaayo wiilal aan dhalan karo hooyo iyo aabe dadan kale way saqaadin bari isku tagay walaalo la qarayo marka la iska hubiyo qorax badan hadba xogtaan wixii ku soo kordho iyo baaritaanada gabadhan ay mari doonto iyo familkana halkaan ayaan idinku soo gudbin doonaa Maymoon waa gabar Soomaaliyeed garab u baahan way dhiban tahay waa sax laakiin مرور بحقيقة مهمة حقيقة
هي مهمة مقالة حقيقية تقول دون تان حقن تان كبدن سيدا دراد تشانل كركم مو سبسكرايب له هذا فيسبوك بيج كلا سعتنا فلو يلاق له سحقها صوص عضو هل كان عين كوس وجود منه صابتوا هل كان كلية وحنوش قينا أمد صمريد هو ما سنتها داوش ده دا.